dowladda hoose ee magaalada barbara ayaa saaka xilli hore waxa ay gubtay shayga loo yaqaano bacaha oo baarlamaanka somaliland uu xeer ka soo saaray bacahaasi oo xun deegaanka guud. haddaba saaka ayaa gubitaanka waxaa ka soo qayb galay maayorka magaalada barbara cabdishakuur maxamuud xasan cidin, isagoo halkaasi ka sheegay in bacaha la gubaya qiimahoodu yahay $10,000 ama $68 million oo lacagta somaliland ah. waxaanu sheegay inuu aada ugu damqanayo ganacsatadii laga soo ururiyey, laakiin ay ka weyn tahay ayuu yidhi deegaanka ilaalintiisa. intaa yar imika idin muuqataa waa $68,000 oo habo, $68,000 oo midh weeyaan. haddii $68,000 midh lagu sii daayay magaalada barbara way qabsanaysaa. $68,000 kun shilna somalilandana siiya waa $68 million oo shil somalilanda waxaan gubaynaa imika. marka doolaru bedelana waa $10,117 weeyaan. marka $10,000 oo dad ganacsata ah oo magaalada degan ay leeyihiin inaynu dab surnaa, de waa damqasho ay leedahay. marka ganacsatada waxaan soo jeedinaynaa war dee wax ay faa'iidaad ka hesho meheradaada u furo. sheegu markuu sharciyan wuxuu ku xaaranti moodaa marka manficiisa iyo madaradiisu ay madaradiisu badato xaaraamay noqonaysaa. marka sheega marka lagu sheega lagu madaradiisa dhibaatadiisu intana ay leedahay qof islanaa tahay waxaan ku leenahay wax kale dhiiri geli bac miike iyo bacba ay la qabadaa iyo bacaha yaryare deegaankeena dilaya ha ka dhigan ganacsi baan leenahay. waa shaqadayadii habeeye maalin waanu ka shaqaynaynaa, waanu soo qabanaynaa, waa kugu xidhaynaa, maxkamad baan ku horgeynaynaa, talaabo sharci waafsan baan ka qaadaynaa, marnaba jixin jixin xaris ku samayn mayno, waayo bulshadii iyo deegaankiiba waa dhibaysaa. marka waxaan kusoo gabagabeynayaa uun ganacsado waxaa tahay macaashtoon faa'iido doon baa tahay. wixii aa faa'iida laheed marka dabka la sudho ee maxkamad lagu geeye lagu xukumo dimaa soo shaqo tegi maan leenahay, ee wax kaloo soo shaqo tag, wax wanaagsan soo shaqo tag, bedelkeedii baa meel weynoo buuxa oo wixii lagaga guuray ayaa lagu sheego lagu yihi bedelkeedu waa noocaya noocaya noocaasa isticmaal. marka aad baan uga xunnahay shaqadaa maantaanu qabanaynaa waxyeelada baahsan ay ku hayso dhaqankeenna deegaankeenna diinteenna waa diinteenni weeyaan. marka sheegan dee maxaramaadkii uu kaaga biirayaa dee walamadaradiisaa farabadatae. marka waxaan leenahay bulshadeeda reer berbera ma jeclaysanno intaan meheradiina galo inaan soo qaadno dabadnaan dab surno kugu xidhno. waxaan jeclaysanaynaa inaad liibaanto aad horumar gaadho oo businesskaagu barakoobaan doonaynaa. waxaan u joognaa inaan gubno baco laga soo ururiyey magaalada berbera. bacahaasi tiradoodu waxay gaadhaysaa $68,000 oo xabadood bay gaadhaysaa, oo isugu jira bacahan loo yaqaano bacmiikada iyo bacaha maanta. halkan waxaan u joognaa sida mas-uuliyiintii ugu horreeyay ay sheegeen inaynu halkan ku gubno bacihii dalkeenna ka mamnuuc ahaa. run ahaantii ka dowlad hoos ahaan ama ka qaraan ahaan laguma raaxaysanaya ma raali lagama aha dhaqaalaha bartan ku gubanaya mar walba la gubayo. laakiinse waxaan mar walba isbarbar dhigaynaa inu eegaynaa waxa weeye anfaca uu sheegan inoo leeyahay iyo khasaaruhu inoo leeyahay sheegana. oo yaasiin jaamac cali, telefishinka caalamiga ah ee bulsha TV magaalada berbera. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. maxaa ku dhibay? isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo. macmiil ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo, myfi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo idahab. kaga shubo idahab xidig 1 afargees. nasiib wanaagsan.